dhalinyaro badan ay soo weydiinaysa facebook sidee lacag looga sameeyaa, facebook page aan leeyahay sidee lacag uga sameeyaa, facebook page aan rabaa inaan furto sidee lacag looga sameeyaa, macquul ma tahay lacag laga sameeyo? بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سوى دوادة عاو إن شاء الله هدي لها المحاربة أنا كتواب السؤال اللي ربضان أقو حيروني مرك اللي دوني سوي ديين أرنتي فربضان وان سكين دتيرايون لها هالمر إن شاء الله هدي لها المكتواب بروجكتي عن أرنتاس ربينا كسامين إن شاء الله أنا مرسوا بندقاء ربي عوضينا نغطة إن شاء الله هدي لها المو أرنتاس وحواهي اللي ربضان يسوي ديني سي فيسبوك سيدان العقل وغا سميا فيسبوك بيجان ليا سيدان العقل وغا سميا facebook page aan rabaa inaan furto sidee lacag looga sameeyo, macquul ma tahay lacag laga sameeyo? Dhalinyaradu markay wax arkaan facebook page-keyga waxay sii soo galaysaa videos-keyga markay daawanayaan, tusaale kale views-key wax noocaas ay arkaan dad badan oo kale oo ka hadlayaan waa arkeen, iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii page inta furteen lacag ka sameeya ama shaqo ka dhigtay. Runtiina shaqo la'aanta waddanka jirta ayaa keenaysa dhalinyaradu inay waxyaabo badan ay ka fikiraan, waana sax runtii. Hadda waxaa lagu jiraa dunyo akhrisabaan oo runtii way yaraanaysaa. Calaamada waxaa kamid inuu qofku inta tago shaqeysto soo dhidido akhirka waxaa kamid waxyaaba inaan waxba lagu heli doonin, oo calashaan waxa lagu helaa yaraadooda dadku lacag khayaali ay iska heli doonaan. Marka waxyaabihii ayay kamid tahay waa bilaawgooda. Runtiina anagu haddana dhalinyarada Soomaaliyeed kuma sii jirto, waa dad macnaha maxaa la dhib ka daalay, dagaal ka daalay, waddankii oon shaqo badan ay ka jirin, shaqooyinka ka jira dadkii intooda badan ay ka faanayaan. Yar ayaa soo wacay ugu yiri warniyo inaan caruurtii ayaa macnaha maxaa la dhahay bajaaji waxbaan ka biili jiro, wixii waa u adkaadeen. Marka facebook page aan rabo inaan biilkii ka soo dhiciyo waa qosle runtii, waayo qof aan page lahayn oo macnaha maxaa la dhahay social media ku jirin oo waxaasoo dhan aan lahayn ee haddana rabo inuu had intuu facebook page bilaabo, isla markii caruurta iyo reerka ka biisho ayaa calashaan wax khayaali ila noqotay ama wax adag ila noqotay. Laakiin wax walba oo la isku dayaa wax la samayn karo. Okay, facebook page lacag ma laga sameeyaa? Su-aasha ugu horreysa, yes, waa laga sameeyaa. Sidee looga sameeyaa? Siyaabaa looga sameeya insha allah hadiilaad maan isu doonaa. Shuruudaha qofka laga rabo maxay yihiin? Shuruudo badan. Ugu horreysa inuu qofku haysto 10,000 oo followers inuu haysto. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo runtii 10,000 iyo ka badan haysato oo igu xiran, dhalinyarada igu xiran oo commentay ka sameynaya videoskeyga, waxay isoo qormaysay hebel oo haysta 10,000 iyo ka badan ayaa comment ka bixi videoga facebook uu sheegaya. Markuu qofku haysto tusaale kale 10,000 and more, markuu haysto kale hadduu comment ka bixi videoskaga mid ka mid a uu kuu sheegaya. Okay, siyaabo kala duwan. Horta si guud aan rabaa inaan maanta dhexmaro insha allah hadii laadmo habeen dambe waxaan soo dhigi doonaa bidnaal kariim insha allahu video dhammaystiran oo aan idin tusaayo waxa dhan sida lacagta looga sameeyo waxaas oo dhan waan tusi doonaa insha allah haddii videogan uu noqdo aan u arko calshaan mid la daneynayo ama la rabo. Okay, horta marka waxaa lagaa rabaa, waxa ugu weyn oo lagaa rabo waxa waaye inaa haysato 10,000 oo followers inaa haysato. Siyaabo kala duwan oo lagu helaa jiro insha allah hadii laadmo waa idin tusi doonaa. Facebook page-ka marka laga hadlayo ayaa sheegaya 10,000 followers inaad haysatid. Dad badana waxaan arkay runtii oo 10,000 followers haysta oo haddana aan arkay inaan videoskooda xitaa inay soo dhigan, xitaa videos ay soo dhigan oo war un ay soo dhigaan ama wax soo boosti karayaan. Dhalinyaradaas waxaa ugu badan account ayay haystaan, dad ayaa soo follow garay calashaan limitka ka buuxsamay oo tusaale kale wuxuu gaaraa laga yaabaa 5,000 dadaa soo follow garay. Waxaa jira qaab account-ka loogu bedelo, page loogu bedelo, siyaasana lacag looga sameeyo. Waa in tusi doonaa insha allah hadii laadmo. Sidoo kale social media lacagta laga sameeyo waxaa kamid a twitterka kale kamid a oo runtii soomaalidu aysan ogeyn, ama x aaladii hadda loo bedelo twitterka la dhihi jiray, iyadoo weliba shuruudaheedu aad uma cusla oo waxaa u baahan tahay 500 oo followers u baahan tahay. Sidoo kale insha allah hadii laadmo waxaa kamid a waxaan idiin soo bandhigi doonaa tiktok oo kale kamid a. Tiktok wuxuu u baahanyahay 10,000 u baahan yahay followers. Shuruudaha youtube-ka lacagta looga sameeyo waxaan umaleynaa inaad wada taqaaniin, waa inaad haysato 1,000 subscribers iyo 4,000 oo watching hours inaad haysato. Facebook waxaan leeyahay youtube channel aan leeyahay, youtube-ka channel kaloo la yihaahdo iskaashiga dhalinyarada, ama aan barnaamijkan ugu hadli doono insha allah dira sida social media lacagta looga sameeyo, facebook lacagta looga sameeyo. Waxaa jira qaab dadka aan gaari karin 10,000 followers tusaale oo kale,
قاب دنيردو اما ددكو اسكو كاشدان او علشان تسالو كلي فيسبوك بيجي مركا سمينا ايو فيديو ديغايو كلي ايا قاب حاجر لو منشن كلي ددكا او فيعنا لو سوترو الفيديو لو سوترو او فيديو وينو بوست كلي لمتا هاي اديق ايو قف كلي مركا دنيرد بدن او اسعا وسا ايان سمينتو ان شاء الله دي لانمو تويتر كيغان هوس كل دافا ايا ان شاء الله اساق ايانا ان شاء الله برامجاز و هذا دونا ايجا صور راعة يسوف الوغراي ان شاء الله هدي لانو ان جروب ايان كسامي دونا تويتر كا ان ساقا بنام حالاي كاشانا اريمان نوعاسا سيدو كالي لان يردو حواي هدي ان هلنو كن قفودان هلنو ارنتاس ديار كا اما بقول بان كبلانو بقول قفودان كبلانو ان شاء الله هدي لانو كدب نوغا كوري دونا تدكو اس كاشدا سوشال ميديا وحلوغن نوغا كرا مركلا اليروي ان كل انت برسنتج اكتين ما اقانو دادك الربا معنا محلا اني سوشيال ميديا وحكا النقضان او العكس الميان او ان شغكا ديكتان ما قرانا يو انت قف اي انت اليكتين مارك ان شاء الله وحنكو قادو ان انت اليكتين اي دادك الربا اني سوشيال ميديا سوق الان اما كتشيرو الربا اني العكس الميان داد بغنا وحاجر سيدي هده وانكو علنا هدا 10,000 فالوور سيستو و اكون او يهي وحا 10,000 فالوور سيستيت وبدلي كريسا بيجا وبدلي كريسا العقنا واكسامي كريسا مارك ان شاء الله هدي لان تويتر كان حوز كلها فايا سوف لو كريا جروبا فريدو انا اما معناه محالة جروبيات جروب معناه قابل وفروه تيك توك ان تويتر كان اكس كا ان مش سيان كوه هدلي دوانا ان شاء الله هدي لانو ان انفرميشن اصدا افسدونا فيديو سبادنا سوى سمية دوانا ورنقال الحريرة سيلا نيشي اغانا وح ومهيم سان وحان وحوين ما هداد سليدا هاي وحاد ليدا هاي قاب وح قد بنيد اما انفرميشن سو بندي كرتا اما فيديوز قابا بضانا الوهل ايا جرا اذون فيس كاغا سو بندي كنو كرتا سالي ايا جرا ان سيابا كلا دوانا وددك فيديو ددو حاج جرا نندا اللي راو حان كران ايا هادا او ودنك مرايكو جوغا فيديو سو قطا ماركو سو قطا وحود سيستي فيديو سيستي وحاج جرا كنتن دولار ددك كل يابا ينو لها ماركو بلا باي سيدات كسي سانيسا كنتن دولار فيديو بس فيديو سمي وصار لغاي فيديو وحو قارين وكسمي كنتن كنتن دولار مرك أنا هذا كملية علشان ووح أسكا إن معناه حلا قريبا موت ووح إلهي سبحانه وتعالى أمري قفكس لكن أذوب موجودني يكون مريضون علشان وح عن سماه هذا كله ما إن هذا سماه كرنا وسلاكين إن شاء الله دي لأنه لكن قفكر لأن يرضى هم قالوا موت شو جوجا 10,000 فالوورز استا يعني هذانا سكتين إنه وح كسمايو أما مقالذ ودن سوماري جوجا سوماري موت شو أسلاك يدر سماه يعني سكتين إنه وح كسمايو بيج كاس een runtii wax badan oo baaqanayaan isla dad badan oo arkay oo gabdho wali badan gabdho badan oo arkay oo followers aad u fara badan heysta waa hadana isku day insha Allah waan isku doona bidnaal kariim waan ku wada hadli doona bejigan isku doona waxaan lacag ka sameeyay ila arki doontaan insha Allah hadii leedmo een kadibna maashayaan ku wada socdoona twitter kayga iyo tiktok account kayga intaba hoosan ku dhaafi doona insha Allah hadii leedmo isoo follow gareeyaa wasna shaqay doona insha Allah hadii leedmo een qofan qof baahneen ma jiro aniga inkastoo ugu xiran yihiin dad ku dhow 200 oo kun qof haddana wali waxaan u baahanahay calaashan dhalinyaro ugu soo xiranta iyo dhalinyaro aan is caawino aan barnaamijkan kooda shaqeyno insha Allah diiradmo een waana sax runtii inaad sidaas u fikirto calaashan qof inuu passive income u leeyahay oo konton meel ka soo galo 100 meel ka soo gasho 10 meel ka soo galo waa wax markii isku tagaan wax macna ah sameeynaad ama adigu caawinaa reerkaaga caawinaa familkaaga caawinaa marka saaxiib saas aan rabaa inaan sameeyo video introductory waha mid kasta aan si doona twitter ka sida lacagta looga sameeyo een waxyaabaha laga rabo conditions ka facebook sidoo kale video ka sameey doona youtube ka ka sameey doona insha Allah diin aan diilo baado tiktok ka sameey doona aalad kale rumble liiraahad ka aan video ka soo sameey ayadana waxa la arki doona insha Allah diila madan kun qofelno anaga bis caawu kareyna tusaale kale youtube ku xakamayn shuruudihiisa kun qof oo ku subscribe kale oo channel taaga ina heshid marka kun hadaan ay kun keenaa ku filan ba kun keeno video uu si share gareeyaa ku filan ama 100 hadaan ay 100 keeno qofkii inta uu subscribe gareeyaa 100 kii uu share gareeyaa oo video uu gaaro 100 share uu gaaro wax weyn waa marka een macnaa maxaa la hadan yaro siyaabo kala duwan la isku caawin karaa kulli dhibaatooyinka waa wax iska jira wadanka ka jira een insha Allah hadii la idmana inta kamaas qabsataan oo iskaashataan badaw bixi karaysan een social kaliima media kaliima siyaabo kala duwan oo isku caawi karaan ay jiro like hadda social media ka hadlayna arrinta saarabida inuu soo bandhigo insha Allah iskaashi tiktok iyo hoos u dhigaya
waxaan sidoo kale hoos u dhigayaa twitterka insha Allah hadii laamo weliba twitterka insha Allah hadii laam si fiican iskala socdoona oo aan si qaas ah maadaama aan dad badan iga xirnayn groups laga sameyn karo haddana direct message bay sameeyaan oo message la isku diri karo oo macnaheedu xal la isla hadli karo meesha ay ku soo adeen doona insha Allah hadii laam hoos u dhigayaa soo raac adiga maasantii thank you assalamu alaykum